مناسبة مقام كيغو سرية ايه هابين كي حالي لغو قبطي هوتيل سوي مقالة بورا ما مناسبة دان ايه وچيد كيغو دارنايد ورقا اسبدال دون كاسما دون ومال ميهو قدن بيه لغاقا دواقي لحبة قبول ايه سومالي لان سيدا سيسي لاميدا وحابين كي حالي تايولي لغاقا دواقي مقالة مدح دا قبول كا اوضل ايه بورا ما مناسبة دا دواقي تان كايا وحي كا قبصون تي هوتيل سوي مقالة بورا ما انتي اي مناسبة دا سيسوعتي وحي اندها قو قبنيين دلنير تقيبه هيك كلا دوان ugu horeyna waxa munaasabadaasi ka hadlay faafayn dheeraadana ka bixiyay Cabdiwahaab Umar Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada ururkan maanta waa maalin weyn oo qiimo badan iyo madal boqoran oo qaaye badan waa maalin kale oo cadceed u soo baxday bulshada iyo ummadda reer Soomaaliland waa midow Soomaaliland oo dhan aqoonyahankeeda iyo dheergaradkeeda intooda badan ayaa loostay waa midow u taagan isbeddel isbeddel togan oo loo aayo isbeddel abuura mustaqbal ifaya iyo bulsho isku filan midowga isbeddel doonka ah Union for Change waxa abuuray aqoonyahanka reer Soomaaliland ee ku dhaqan dhixda gobol iyo qurbaha waa dhalinyaro ay mideysay darajacaylka iyo damqashada bulshada oo ka dhigishay baahiyaha iyo bayraha haysata bulshada inteeda badan in dalku ay ku qabsoonto isbeddel saameeya bulshada gastada waxaa hadalada iska daba qaatay xubnihii ka mid ahaa ururkaasi waa Bashiir Maxamed iyo waliba Nimcaan Sheekh Maxamuud Xasan iyo Asma Siciid iyagoo ka hadlayna waxay yiraahdeen magaalada madaxdiisa Boorama waxaan caawin shaaca ka qaadaynaa in dhalinyarada lixda gobol iyo qurbuhu ku midoobeen ururka Samadoon waxaanan deendeeniyay gorfeendeer kadib wada tashigeys waxaanu aayisannahay in tamartaydu iyo awooddaydu tahay ta qaranka loogu baadoodayo qaran la jaanqaadi karaya waxaanu aaminsanahay Soomaaliland ku burburayso xukuumadii hoggaan loo doortay in xukuumadii hoggaan loo doortay qariib waxaanu aragtideedu ku salaysan tahay annagu aragti siyaasiya ayaan leenahay saddexda isku qaran insha Allah mid baan ku biiri doonaa waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo walaalkay halabuurka wax weeye ururkan imiga aynu aasaasayna amaba furitaankiisa ujeedada ka dambaysa runtii hore wale nagu soo bayaamiyey hore wale nagu soo sharaxay marka hal dareenna ku aadan imaan ku odhanahaa alxamdulilah wax weeye marka muhiimada ugu weyn ama mishinka ugu weyn ee habeenkan caaw loo qabtay waxay ahayd uun isku xirka iyo wax wadaagida dhalinyarada waxaanu rabnaa inaynu codkeena siino qaran u daacada waxaanu qabanayaa bulshada maantada naga dambaysa iyo dadka saamigooda si daacad oo qaybinaysa iyo dhammaan xubnaha gobolada Soomaaliland ee dadkooda ku dibad macaluusha Ilaahay ma keenay dadka keenay biya la'aanta ilaahay baa keena laakiin macaluusha bini aadamkaa keena waa wax ka imaada xagga bini aadamka like of management baa ku dhaca dadka nidaam xumo si kastaba ahaatee ururkan ayaa waxaa lagaga difaacayaa lagagana doodayaa qabiilka iyo musuqmaasuqa soo kala dhex gala dhalinyarada minbar ilaa iyo galbeed waa Samiixa Maxamed Cilmi TV-ga caalamiga Star magaalada Boorama.